xeeraya waxay maanta ka dhacay dalka Soomaalida. Waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qarankaba iyo eenkii ay ka dhinteen dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee taraxooda qayb ka mida Soomaaliya ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan ay ka rajaynayaa intaa dhaal ucaada inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Soomaaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa. Mudane Muuse Biixi Cabdi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa caddeeyey cidda iskale mas-uuliyadda khasaarihii dalka ka dhacay maanta ee ay sababeen rabshadihii iyo mudaharaadadii dalka ka dhacay. Walaayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro nafeed oo aan loo baahnayn. Dhibaataa dadka uma sirna ee qaybi nagamid ah oo u bareedhay khasaaraha oo ku calooladay oo ilaa hadda wada oo imikana ku taabaysa ayaa geysatay khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana mas-uulrada ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga waday, guddoomiyaha xisbiga ucid iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga waday. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaaya inay dagaalka intaa laga khasaaraha intaa laga madgeliyaan? Muddo lix bilood ku dhow waxay caalamka iyo umadda Soomaaliyeedba ku ugu baaqayaan oo ku dhawaaqayaan ay abaabulayaan mudaaharaad salmiya. Waxay aad ugu dheganaayeen dastuurka loo ogol iyo waxyaaro kale iska matanayaan. In badan oo waxgarada iyo Soomaaliland dhammaanteen oo taageerayaashooda u badanna waxaan isla ogolahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahnaynaan aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta. Abaar leh, dad xilal leh, dad badan innaga ka mid dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan inaan maalintii hal mar wax karsadaa oo dhugur loo baahan. Abaara leh iyagoo intaasina haysta waxaan hubaa xitaa dadka u codeynaya wadari ama u cid ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiiha maanta inaan arrintaa lix bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay ujeeddada xisbiyada mucaaradkii ay ka lahaayeen maalinta ay ku beegeen mudaharaadka ay dalka 2010-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd waxay ogaayeen in wufud caalam loo badanay maanta dalka ku saar tahay berberi halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan. Soomaaliyeedu way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad u arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaa sama sidira ayadoo maanta u xasidaceen inay haddana maanta media kale yihiin oo aan sii wadana dagaalka joojinayna. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Soomaaliland maanta lixda golba diideen inay usoo baxaan. Boqolkiiba 59 dadkii inay diideen oo nabadii qaateen oo ganacsigooda xireen oo khasaaro dhaqaale qaateen waa maanta lagu shaqeeya iyagoo nabadda iyo qaranka u turaya oo ilaalinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliland ee gobolada joogta mid walba. Qarniyada iyo midowda ay muujiyeen iyagoo kala xisbiyaa oo mid walba qofka hawlgaa u doonay u doonto, laakiin ina qalabka iyo aasaas ummadda Soomaaliland oo ka garan weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. Aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iftiimiyey inta uu leegyahay khasaaraha uu dhaliyay mudaharaadkii maanta ka dhacay gobollada Soomaaliland qaar ka mid ah. Walaalayaal, maanta waxaa inta la soo gaadhay hadda la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 hargeysa ah iyo qof hargey ku dhintay ceergaabo iyo mid burca. Dhaawacu waa badan yahay, 1,100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhow yahay 1,200. Waxaa nasiib ahaa dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamada qaranka oo waraf iyo shin iyo bud iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha xisbi iyo guddoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka lahayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya in la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaasood ku ridayeen oo dhagaxaan uga turayn madaxa ka isha doorasho oo doonaya magaalada in laga ilaaliyo markaada wadadaha la maro ee loo ogolaadeen guriga xafiiskaaga ka doxraab ama ka hadalay u hamuumaya inuu suuxweyni soo galo oo qolka ka fadhiyo arrintaas
وسؤال تاعين هل كان عاوه هم تعزيب يعد أدرى إلى الشيوة وحصرها عن مكان أو كاريالوه نسيب الرو رق كتير قوله وكيلة دقال الصوت ورطي ولو داري إليهين هل لبانا قرن ويكا قدوين قول يقويس أو سيب بالعيرا وقد أعضان أي أفقبي وقد أعضان أي إني حوق يمضهرات يقصوه كرة على وضع الله يسالي تايا حسان الله يسالي الله يسالي ما يتاح حسان وحال آور هل كان قويد وحبني إذا تقرن كسوارا إذا تعسيدي إذا أستوش كسارت هنا عن ترماه قرن كان أولا ما عنده قام الدمدوه كان أطلوه سلاع المان تولي لاريه إنه إذا تير روار توا في دنادا يقصها وحانا تعرى عينها يارو شيريه عدي في المؤ يمظاهرات يقاول أبابنا بشار إن أرد عين أو أرد لأقرار مرهضا هران وظلال ما يارقوا لأيه تولد مخنعه إلى مرهضا خدوان عديد إسماعيل أكيد.